jimin fijiga aktarkaas aanu hadlay kooha loo dhiibay odag markii loo sii dhiibay kiidi kada oo gunuunac sidoo kusoo dhin nimcaana u dhiibtay mikrofoonka iyo saalax macalin cabdulle anagu sunan la tartami karin baabiji maxaa wax loo qarinaa xamsaad waa macalinkayga waa nin weyn oo macnaha iska dhaafa hawaadka u geli karin anigu sunan ila tartami karin baabiji ow baabiji iyo horta aniga ahaan ama xumaan u arki laheeda ama siman u arki laheeda adiga kuu jeclaa horta meel aan kaa qaato ani horta malahaa lahayn codna malahaa lahayn maka qaado lahayn daylagna horta maka qaado lahayn ama kulal aan dhaho ama degnaan dhaho laakiin xaqiiqdan taabanayaa sanadkuma xasuusta been kama sheegi ma isleedaa ilaa iyo 13 sano uu hadda sheegayo way jirtaa ma jirto raalli ahow dhaa adeerow taako 13 sano ma jirin anoo dhahay waa 25 kan ku jira ama 25 sano camal ku jira assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu walaalaha qaaliga oo jecleen halka inaga daawanaysid waa maami boy official anuun waa walaalkiin maami boy isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad gooni yaale caawa iyo another video iyo video cusub waa wareeg ya ila joogo the one and only legend iraq cabdi cilmi waa idin salaamayna haddaa baraxa ka badisa dadka may rooraan abaw mayowallahi billahi tallahi the one and only ciraaqa ila joogo maasha allah adiga su-aalana waa weydiin doonaa barnaamij qaraaxa ahna waa jirtaa adiga gambarka soo qaada adiga niyo gambarka soo qaado yaa ciraaq waa kanaqaraxa waa aw jiraa caawa jiraa waa wada dhannahay waa la fadhiyaa aad baan idiin salaamaa horta meel walba aad joogtaan team mami boy official horta balse marka horeeto team mami boy waxaa idin leeyahay meel walba dunida ka joogtaanba wixii la taataabahay meelihii la wareejiyahay warwareejiyo en hore noo sii wada aad baad u mahadsantihi malaayiin jeer barnaamijkan u dhiibay bal waa hagag ciraaq cabdi soo dhowow waxaa tahay lajanada ama maxaa yidhaahdaa tiimka aflaamta turjumto lajanada ugu waaweyn maanta aan rasbekt garayo aa ku jirtaa aada weyn maasha allah adiga iyo qaar kaloo badan said weyn maxaa la yidhaahdaa waadna ku horreysay in muddo ahna waad ku jirtaa oo maanta micnaha waxaa tahay lajanadii ugu weynaa marka maalin dhexdaasna iyo xalay iyo shalay iyona waxaa socoto xurguf ba-an ama xoogaa isqaqabsi badan iyo isjiidjiid badan aa socdo social media youtube-ka dhexdiisa waa sida aad ka warhayso wadfantafila horta marka ugu horeyso maxaad baaqood ugu diri lahayd ama aad dhihi lahayd horta dad badan oo youtube waxaa jira laisku haysto laakiin meeshaad warka u wadaan kuu sheega oon kuu saxaya hay soo waa axmed aadan faarax iyo baabajiya dabcan saan u malaynaayo si fiican dadkaas waxay gala dhexeeyaan oo asxaabtayda ah si fiican waqti walbana aan wada shaqayn jirnay si fiican walow la kala badnaa macalinna meesha uu ku jiro macalimiinna ay meesha wada joogaan salaam waxaan rabaa halkan horta inaan ka salaamo macalimiinta iga horreysay studio alfiga dhammaan haweentii idilkoodba kasoo bilaaw qoor kasoo bilaaw macnaha cumar haduulah kuran saalax macalin cabdulle maslax ikar nimco luujiyo ayaan furtuun xawaluul axmed saadiq yacqow axmed aadan faarax mustaf qowdhan inta dhimatayna allah u naxariisto magacyadooda halkan ma rabo inaan ka sheego anyway dhallinyaro waxaa jirtay aniga kuwii hadda oo da-adeeda oo kale oo tiimka labaada oo alfiga kusoo waxbartay oo aniga aan ka mid ahay cabdifitaax oo kale fu-aad oo kale yaan iloobin daxkiin oo kale then tiimkii labaadaan ka mid ahay oo dadkaas ay qaarkood soo waxbareen aan ka mid ahay jags oo kale jk oo kaleasna soo marka macalimiinteeda idil ahaanba waxaan idin leeyahay raalli ahaada wixii dhacwaa dhaceen halkaana waa idinka salaamayaa markaan usoo noqday ninka odag ahow saaxiibkaya baabajey ardaydii aan ka wada mid ahayn ma qurux badnayn horta axmed saadiq waxyaabaha uu ku yiri axmed saadiq dadka waxaa laga yaba inay suna aqoona yacko u yaqaanaan waxyaabaha horta uu kula dhaqmay waxyaaba qurux badan ma aysan ahayn axmed saadiq horta nin fiyuus raadiyo waa ka weyn yahay nin waxyaabahan kaas xiiseeyo ama daba ordo waa uu ka weyn yahay khaasatan horta waa aniga waa macalinkayga marna waa saaxiibkay marna waa walaalkay soo baaba hadda muuqaalkiisaaan arkay raaligelin isagoo samaynayo marka horeed waxaa ka horreeya muuqaal xal uu soo dhigay dabcan oo jeesjees samaynayo waa jooga aniga ismaanyoan jooga nimca ereyaday ka dhawaajinaysay ismaanyoan dhex fadhiya aniga markaas
ay mikrofoonka nimca u diibtay ee baabajee salaax dheerana waa uu jooga markaas muqalkii saarka wuxuu yiri eddii diibta mikrofoon ma jirto ilaa qofka macna filinki aad soo hadlay miyaasi baba sindidid mu hadlay macna wuxuu sheekay 17 sano oo mikrofoon ii diibtay ma 17 sano dhex taaganahana waa yiri mikrofoon cid ii diibtay ma la yiri ee waa la soo codsaday nimca soo codsatay la yiri way soo codsadeen iyadoo waliba wuxuu yiri al-iimaanka mu ka shaqeeyay intuu ku shaqeeyay wuxuu yiri iyadoo waliba uu yiri ee maxaa ilaada aniga dartayda ama madaxayga loo dhigtay sharad ninkaas waa la jan halkeen waartay waa loo baahan yahay iyo maxaa ilaada hala tijaabiyo horta wallahi horta waxaa la yiri rag iska dhic iyo rabbi ka cabso isla meel ma galaan waxaa laga yaabaa boqolaalkan yarka ee dhallinyarada yararka ee saaxiibada ah ee subscribe-ka waxyaabaha siiyeen inuu isleeyahay madaxa carada ka cisho oogaa ha furdo bixin sax waxyaabaha waa wax taariikhiya oo waxaan wax qarsoomaya maaha baabaji si fiican soo inuu horta kelmadaha beenta meesha ka reebo aa wanaagsan soo waxa uu sheegay horta aniga dhahay waxba kama jiraan nimca mikrofoonka u dhiibtay najiibaanan u keenay anaa markhaati ka ahaa waana dhex jooga filinka baa actorkan u hadlay filinkan bilaabu yir anaan soo xiray waxba kama jiraan saalax macal cabdulle waa uu joogay uu fadhiya isaguna nimcana mikrofoonka ninkan baabaji u dhiibtay iyo saalaxo oo kusii dhiirigeliyay sax kadib abdadaad waxaan la hadalnay yu yon yu ninay dhahan shirkada iska lahaa laba walaala ismaanyu waxaa laga soo gaabay ismaaciil iyo yuusuf aa laga soo gaabiyey yuusufkii aan la hadalnay hadalkayga been haddii aan ka sheegaayo ninkaan odaga buulxubay uu ka yimaadaa haa la yirinayo buulxubay uu ka yimaadaa waana nin xoogaa macnaa camaliyadda qofka bilaadmiga waxba laga shiikara ma laga shiikara haa waa insaan macnaana qofka waxaa laga yaabaa sax ani xataa sankayga waa iska weya waqtiyada qaar waa aragtaa indhaha hal ilaa saan igu laabay qadar allahu ma faacal ilaahi wuxuu ku waa qadar yaraa buulxubay uu ka yimaadaa trisbon aan suurtagal ma noqonayso saana waa xaalada wax u jiraan sax filinka labaad filinka saddexaad shan doore in loo qara baabajay jirtay nimcaa ay dhammayso saalax dheeradna u dhammeeyay anigana aan fadhiyin been kama sheegayo sax anyway waxaa fiican in laysku qarqarxiyo horta ma aha sax laakiin kelmadii aan ka dhawaajina cabaarna faanto hadalka raaliginta walaalka haddii aad rabto adiga marka adigka leedahay markii ereygan la maqlo ama kelmaddan la maqlo ama oo dadka saaxiibada ay maqlaan maxay igu imaawana markuu leeyahay sax asaga markuu jeesjeeska kusoo gudbinaya raaliginta maxamed saadiq muxuu ugu ciwaaya that's the point yes malaha marka waa kaas wixii waxaa waaye waxbaa wareegaya meeshaan sax waaye maanta axmed saadiq in loo soo jawaabo oo kelmadahaas la yiraahdo ama noocyadaas uu baabajiye ku yiraahdana axmed horta waa nin saaxiibkeeya sifiya dulmilow maaha anaa dhaaru maraayo sifiya nin dulmilow maaha sifiya nin edab daran maaha sifiya waa nin inta filmada turjito ugu afgaaban saaxiibkeeya sifiya marna macalinkeyga sifiya baabajiyeyo horta aniga ahaan ama xumaan u arki lahayda ama simaan u arki lahayda aday kuu jeclaa horta meelaan kaa qaato ana horta malaha lahayn codna malaha lahayn maka qaado lahayn daylagna horta maka qaado lahayn ama kulal aan dhaho ama degnaan dhaho lakiin xaqiiqdan taabanaya sax ninkaas axmed saadiq horta waa saaxiibka si wanaagsan oo qurux badan oo degan baabajee waa iga fariin sax waa inaad u xaalmarsataa sax wixii la yiri waa la yiri sax macalimiintaadana weligaa ha ku caasimno kelmadahaas noocaas oo kale ee jeejeeska social mediaha ka dhaaf si fiican waa intaan leeyahay qof walbo marka uu dhahayo tusaale macalinkay kombyuter cid ibartay malaha waa qalad qof walba macalin loo leeyay dugsigii keliya maaha macalinka ingiriiska macalinla leedahay qofka markuu baabuur wareeyo darawalka waa macalingeerashka markaad ka shaqeynayso qofka kiyaabaha kuu dhiiba waa macalinkaada sax marka ismaanyu iska timaada ama shirkad fil lagu turjumay intuu qofka yimaado mikrofoon ma iska qabsahayo ma iska qabsanaa been maaha marka aan ka dhaafno benmaa inuu macalimiinteeda ha u gafin sax macalimiinteeda meel walba ay joogaan waxaan leeyahay aad baan idi ixtiraamaa sax waa mahadsantihi malaayiin jeer waa idinku faana kaliila sax waa waa hagaag sida uu ka dhawaajiyey ciraaq cabdi cilmi waxyaabo badan ama xog badan oo dadka ka qarsoonaa ayuu waxaa waaye taabtay waana loo baahnaa pointiga sababtoo ah baabajey markay reality-ga laga hadlo anigagaan idinla hadlaaya hadda hadduu hadda yidhaahdo 13 sana marka uu sheegay waan aaminay waxba kama jiraa waan aaminay sababtoo ah xogtii ama maxaa la yihahdaa barnaamijkii oo dhammaystiran ma aanan haynin ciraaq xilligaas markaasi oo loo dhiibay aad leedahay marka mega loo dhiibay adigaa sanad ahaan ilaa iyo meeqay sanad ahaan ma sheegi karo laakiin waxaan kuu hubaa filinka ugu horrey atooraho motista dadka qaar way yaqaanaan komitiga lagu soo qori doonaa atooraho meeda fijey maa allah fijey ha atooraho fijey ah aan turjumayna allah u naxariisto doolana waa u joogay fijey aan turjumayna fijeyga aktarkaasaan u hadlaya kooha loo dhiibay odagi markii loo sii dhiibay kiidankada oo gunuunaca sidau ku sugday nimcaana u dhiibtay mikrofoonka iyo saalax macalin cabdulle daasool
yaqoob in uu aad u hawaa u arooday in uu aad u sabray horta waa nin samar badan waa nin dulqaad badan mid kale views iyo subscribe iyo wax walbo waxa waa wax weyn ma aha waxa uu shaqeeyay xamsaad qosgay labadooda macallinkeena iska day anagu sanan la tartami karin babaji waxa wax loo qarinaa xamsaad waa macallinkayga waa nin weyn oo ana iska dhaafa hawaadku gali karin anigu san ila tartami karin babaji oo gadaal ka soo baxay nin aan musaadaq axmed aadan faarax waxaan ku leeyahay saaxiibkay oo sabar ma ana kaara lagina wax walba kugu dhacay ma anaga dhan waxa ka wada gelinina waxa uu leeyimaadana waan sugeynaa ha anaga dhan waxa ka wada gelinta jajaska laakin ma qaadaheen ha laakin raal gelintaasi ana hadduu iga dambeysay oo macnaha dad badan laakin way u yiraahdeen jajas macnaha way u egtahay iyo macnaha iska dhe kulli iyo kulliiba wax walbo jiro ilaaha og mid kalena qofka bini'aadamka haddii aad isku dhacdaan ama ay xumaato idinkala dhexdhacdo waxa uu kuu qabtay waxaa mar walba haboon in aad sheegto ceeb ma ahan ciraaq maanta hadduu aniga wax ii qabto ama wax uu ii sameeyo aan markuu wax ii sameeyey kadib aan isku dhacno ceeb ma ahan in aan sheego ciraaq wax walba oo ii qabtay inaan dhaho ciraaq saan isaan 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 u rabaa marka baartii badan ciraaqna waa kana baartii badan ka sameyn doonaa barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale oo duwan waa sameyn doonaa macallimiinteeda waxaan leeyahay dhamaan wada salaameynaa dhamaan we love you waa salaameynaa barnaamijkan barnaamij xiga waxaan idinkaga tegnaa wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh bye bye